kabaygan anigu waxa igu kalifay markii aan arkay wax qabadka madaxweynuhu intii uu dalka hayay oo ku qabtay ayuun baa igu kaliftay marka gabayo badan oo hore aan tiriyay way jireen laakiin kanuun baa imanka miiska saaray waxaanan idhi markaan sahanka muuqdiyo wakhtigaan sifad dareegay sideennii markii laga tegiyo dhaqankiisoo yaallay santarlayd markii loo gudbiyo samadan gudkeenna eesaarku heesaa galiyo miisi saleraya anna waan ka saahiday naxweey ugu samaysnay soomaali leynuunka weey ugu sarraysaaye waa taase laamada kortee gaadhay sameeye sidii aad u eegtaba wanaag way u sidataay subxadda iyo magaceediibaa saaran heegaday saakana waa haysaansataa waa mid saayiday saxalkiiyo mariiqii ka guursabada taagnay sad wuxuu noqdaba nabaddu aa suuryo qaaliyay suuqa alaabtii la dhigay lagaga seexday suuf laga maqaatiyo musbaar saaran meel kale iyagoo sidoodiiyaba loo sallaxayay haddii aanay samirkay ilaahayn kuma sugnaadeene haddaanse saahid madax looga dhigin sama ma gadhin sibinadan sidaa noogu haysama ku nolouryaha samayskaalehee samada loo taagay eesaanada lagu rakibay suurad iyo muqle sallaxaada laameeyadan saxar la qaadaynin suuqa iftiimiyo jidka wada siraadaya salaada ilaahay masjid lagu sujuudayo surimadan iskuulkiiyo bulshadan suudhka wada qaatay soo saarka muuqdiyo warshado wada sanaadaya sayladaha la kala ceeshay iyo noolka soonaya saraa iyo beeraa bixee siidhka lagu daadshay saaciidadii bay heshiyo sebembar waa qaaday oo siiraya gortuu qabsaday gaadhay samaase waliba sadkii buuxsayo lagu safadayne haddaanse saahid madax looga dhigin sama ma gaadhin sabanadan sidaa loogu hayay sama ku nolo calankeenna sayruuqayiyo sagalka romodo siduu ahaa ninkii garanaya sahal ma moodeyn sibidu wakhtigu noo heliyo samihii waydubay samaan kulul markii uunka yaga guudka laga saaray siday noo gareen iyo xumiina wada saamiyey sigashadiina gaadhiyo dhibtu eebba naga saaray amba waan suraqmaa markaan saacad fiirsaday cusumalaadkii naga raacay baa sudhan halkiisii saraayi iyo colaadii wax badan seefta lagu leeday intii sootay mooye haddii saaka laga noli oo saahid jiitiyo nin ragaa madaxdii la saaray saabkooyn garaan iyo xamdigooyn sugayna mooyaane soof kale inay raadina amaa suurowi
sibinadan sida noogu haysa ma ku nolo. Sakaraadka ruux soo mara saacad fiirsaday, waqtigiisu nimu saakaya ayay suuragelin waayey. Soo jireen waqtigu saacido suban baa helay, surmigiyo haraadku u maray waa la socotaay. Sagiyo safkiisii ayaa guusha noo sugay, haddaan saatirkee noogu dirin sidan mahanere. Sahaydoodu nimankay ahayd solay ugaadhedka, eenseexanayne cuntana waaya badan soomay. Ee nolosha uga saahidaa saashanaysane, ee sawjadoodiiyo u nacay ubadka saraaba. Nolosha uga saahidaa saashanaysane, siricii gumaysiga allee ayar naga saaray. Allayee nimcadan saayidka saaka nagu beegay, sagaasi ciimo xamtuga aanu sugayay. Salaam baanu dirayaa dhammaan saahidiintanay, sibinadan sida noogu haysa ma ku nolo. Balse haddaan samaantii helleeyee saakin lagu hanin, unsadarka diintiiyo sharciga saafir loo noqonin. Sixin waxuu tilmaamiyo haddaan sixir la shaandhaynin, oon siifadaa laga hortegin cadow samaynayo. Sadhadaa qabiilkiiyo haddaan ceebta laga suulin, oo aan sokeeyiyo la noqon sahan walaalowin. Sarajoog haddaan loogu kicin saaka calankeenna, oo saahidka noo hayana gacan la siinaynin, samirkee haddaan lagu adkaan kinay sameehenna, sugmi maaya Soomaali lay saro kacediyi, oon sabaad nabadeenanta lagu sabaaraynin. Sugmi maaya Soomaalu lay saro kacediyi, way saydhmi caanaa socdiyo sidigta mandeqe, samir yeesha shaydaanku yuu saar idin tuugin. Haddii aan intaas oo saxee sare u weydaarto, dowladaha sarreeyee dhulkiiyo dunida saameeyey, santarleedka kuwa dheereeyo sanadaha duula, ee soorta ay naga gadaan suququlno gadho, silaca iyo way soo mareen sayma nololeede, surmiyo marbay joogayeen sahara barweyn, sakaarada marbay taban jireen soodimaha qaare, samir bay ku gaadheen halkay saaka marayaane. Haddii aan sidaa loo arkay saaka waxa jooga, siraadkii iftiima waaddee laga sulaamayo, oo saayid wada raadisaan socay wanaagii, samir yeesha shaydaanku yuu saar idin tumine. Sadarkayga iyo maansaduna sama fal weeyaane, saxar qaada leylkiiyo dabayl saxala weeyaane, waa salaan ilaah soo diro soo dhoweyn mudane. Ruuxii saruubiyo ninkii saali u arkaya, midna sooriya kama doonayiyo saab garaayi, ay sugantay oy dowladii nalasina dhaaftay, suxadeenni ay wacantahan saali u arkaye, sooriyo sanaag bari ilaa sabadi celyoome, saraarkii godnaa iyo burciyo saaxilageeda, sabadii argaysiyo galbeed sayraciyahawba, sallaxda iyo ilaa saba wanaag soodimo oo dhan, sakuneeflaadaadsan baan wada salaamay, saaxiib bayaal maansadaan sax ugu luqay,
صديقين او تاديكتي قرص وعجي كبرين تحسين نقوصه بلانا دي نايمحا